andu maran baan ahaa maqala jooga muddadaanba waa muddadaanba waa anigii midnaa sida mariirkii ha yeeshee madluul iyo waxaa mooga iga yeelay hadba madax ka weyn taallo oo lala mashquulaaya waa marxalad maruuriya iyo ciil laga macaashaa waa muraaqo laabta iyo qalbigu lala murgaayaane afmarooj iyo waaqaro aan mahadsanaansho weye jawiga maroodaya si kale ugama miigteene majliska aan ka geeraari jiray kama maqnaadeene ma margado haddaan maaga waan marir aqaanaaye markii meheraddiisi iyo aqlibo muuqan kari waayey munaasabadna uu beelay baan moosayoo nacaye adinkuna inuu iga martaad badi i moodeene inuu iga madoobaadayoo la imuraadaysay iyo inuu masuug igu jiroo idinka meermeershay mabda'aygu kuu saaran yahay waad ku murantaane balse igama maangoobinoo maluhu waa beene allah igu mannaystayoo milkiyo iiga dhigay maale anna waan ku mahadshaa siduu iigu maamulee waxa yar baanse mucaaraday anigu muhindiskiisii awal waxaan ka maataba haddaan idin magowsiine iminkan ma raaggiiyo ka furay maraqi saaraaye haddii baahi loo soo maroo beri la moogaaday miyir iyo xareed iyo isagoo malab sidiisiiya u mashxarada maantayta waa laga marqaan goyne mudani iyo murwaba waa waxaad iga mudnaydeene waanad iga maqlaysaan haddaan maahan lay odhane miyir ugu saldhiga waanigaa soo madaahimee ka maagi maayeera ayaa lagu macneeyaaye nin maroorsho iyo gabaygu waa nimu u muuqdaaye munkar iyo wax maalaayacnaya hay malaynina midkan anigu leeyahay xaq baan ugu muraadaaye madqal diinta laga qaato iyo waa masalo weyne sharci kama marnoo waa kitaab waxaan ka meershaaye sidii shiikh minhaadka iyo tuxfaha marinayoo raaca matnigayga iyo sharaxu waa wada macaankaasi mar haddaan ku luuqeeyo waa inaad marqaantaane maqaamaan ekayn kuma furiyo meel ka laagaxane maan yar eedadaan igu matelin igama miistaane malahayga marinkiisa waan mudi aqaanaaye maalintii maqdarad loo fadhiyo hab iyo miisaan oo qubuuro loo miiray iyo macallimiin joogto oo wax maara loo waayey iyo ay mashaqa taallo oo la igu maamuuso waan soo melmeliyaa mishinkan u kiciyaa haddii maaran waa dhaco wixii maqanaasaan muuqan baan soo mirbixiyaaye caawana waxbaa igu malkaday kuma madiixeene waxaan uga maqnaan waayey baa meesha soo galay sidii maanse wiil iyo ciyaar ha iga moodina mawduucyadaydii haddaan miidiyaha eego maqsadkan ka haasaaba wa u mara kacaysaane imaqlooy waxbays daba maroo meersiyaan rogane adduunyadan mashkuuladaytanoo waayahan murugtay adduunyadan majahal loo rogo maan ku foororo adduunyadan madaxu go'an yahoo wada maryaadaysa adduunyadan muhdigu yahay suldaan ama samooryaanku adduunyada kantuug muhanni iyo taliya maangaab adduunyadan xalaal miiradkii lagu maxjuufeeyey adduunyadan maqooniya nindoor la isku miitaalshay adduunyadan masaakiintii ay madaxa taagayso adduunyadan ninkii magac lahaa muuqan kari waayey adduunyadan dulmigu yahay minoor midig la siinaayo adduunyadan dulliga mahadisoo laga macaashaayo adduunyadan muftaax iyo shartiyo balada khayr mooday adduunyadan maroor iyo xumaan lagu maqsuudaayo adduunyadan marnaba ceebta aan laga mastuurnayn adduunyadan macruuf iyo wanaag layska meel dhigay adduunyadan maqaawiirtii ay marindhacyaynayso adduunyadan manfacu leexiyoo magaci beenoobay adduunyadan mas-uulkii odagu maafiyada raacay adduunyadan maraan waalan iyo wada majnuunkaa adduunyadan muftiga shiikha aan loo masalo laaban adduunyadan sharcigii laga martiya maxabbadii diinta adduunyadan iimaankii mar hore laga madoobaaday adduunyadatan dhiig malabsigiiyo wada maqtuulkaa adduunyadan macaasiya dembow laga mubaax yeeshay adduunyadan khamrugu malab yahoo loo macaansaday adduunyadan munaafaqu xukumo qoon muslin ahaa adduunyadan kufriga magansatoo mooliflaha raacday adduunyadan mudnaan gaal mujrima lagu macsuumaayo oo macatabkiisi iyo shirgiga lagu macaamiilay adduunyadan sunnadii maanacdoo marin habowgaa waa mashaakil iyo yaab halkay nala maraysaae wax muraalka dhaawacahayoo miiran baa dhacae waxbase hadalka anigoon kor marin ama ka meeraysan taariikh la soo maray markaan milicsadoo eego inaan caro madoobaada iyo murugo weeyaane soomaaliyoo mowqaf iyo maamul iyo xoog leh oo muruq ilaah siiyey oo muunad sare gaadhay oo sharaf ku miisaaman oo hab iyo meeqaan leh oo mas-uul xalaal iyo xukumo mid u xaqsooraa oo calan martabad weyn lahaa maalig ugu deeqay oo nabad macaan iyo xornimo lagu macaashaayo oo muxubbo khayr iyo jacayl la isku maaweelsho oo maalku maadhaas u yahay meel kitina buuxdo oo cadowgii maagmaagi jiray mirifta raacsiisay oo gumaysihii ceemutoo mahadhaloo geystay oo nin kibir ismoodmoodi jiray dibu maquunoobay oo gaaladii meel walbaba wada muraaqootay oo diir madow iyo caddaan lagu midoobe oo madal ku ceeba ku dhacay laguna maadaystay oo xoog lagu maquunshiyo awood loogu mahan waayey oo qoon mailaydhici karaa muuqan kari waayey
oo qaran matala dunida aan lagu malaynay. Yuhdi baa albaabada u rogay oo Moscow furay, cadowgiibu noo maaliyo mooday gacalkiisii. Maalintaas waddadii nagu jabtaan marannay awgeeda, weli waxay maleegaan si ay noo murgucyaane. Mushrik iyo mihiin gaasun iyo miina noo xiray, wax Maraykan qaabinahayaa nagu masiibaaye. Mafsad baa la daaweystay oo noo makaansaday, magaan iyo miskiin maan yar iyo mahalli giituuga. Mar qofkii qoyaan raaci bay naga dhex miirteene, ayaguna wax lagu mawteeyey maamulahaya. Gaalkii mataanaha jiray daba madiixaane oo weliba maamuus habboon lagu macsuuma. Muraadkii dantuu leeyahaa loo maskabiyaa, mabdi iyo ujeedku watay midi ku siiyaane. Wixii uu ka maago xun bay ugu maciinaane, marna kuma majiiraane waa u mehradeeyaa. Ceebta kama mastuurtaan kamana maymaya hayaane, magac bay u qaybinahayaan loo mataanaaye. Muruqii awooddeenni bay kala mallaaleene, mowqifkay ilaalinahayaan inaan midownaaye. Inay midigta bidix caawisay kala mannuuceene, gobollada la kala maadiyo laysku mari waayey. Ninba xeraha meegaarta waa ila maqaadiire, wax qabyaarad muujinahayo midabyo shaydaana oo laysku maandhaafayay noo mukuliyeene. Madaxweyneyaal boqola waa muran ha taagnaado. Mabda' gaala wadatiya waxaas waa muraad kale, waa majarahabow iyo dagaal mahudhadiisiiye. Waa maslaxadda Soomaaliyeed iyana meel hoyane, waxaa shacabka laysugu farmuqi milay colaadeede. Macnayaal qabiil iyo wax daran yay dhex mariyaane, xumaatay u kala muujiyaan la isku maagaaye. Qoloqolo markii laysku diro maarra wada qiiqay, yay ururo kala mowqif iyo kooxo wada miiran oo wada mucaaradana waa nagu musbaareene. Minshaar wax goysiyo kuwa muusis loo tumaye, mar geey ka gowracahayaan muuminkii dhalay. Maqaam dowladeed lama arko, malihiin waagaane. Midkii maamul loo dhiiba waa naga maroolshaaye. Waa meherad nin kale inuu fido noo maraacado. Nin markhaati gala lama rabiyo kiima waa dilehe. Mabda' gaara ruuxii watiya keligii mooyaane. Nin mujtamac dhowroo ma jiro magac la siiyaaye. Inaad maanta taas mudan tihiin muranku waa ceebe. Nin Ilaahay muunsara ka dhigay magan ma yeeleene. Midgaannimo ma qaateen asagoo magac la haweyne. Manfac lagu takooriya gunnimo lama marsiiyeene. Ninna kuma maquunsheen waxaan eebbahay mudine. Dibna uma macaasheen asagoo maal lahaa badane. Gaal kuma masruufteen ilmaha mucooyadiinniiye. Mooradiina raaxiya ciyaar kuma marqaameene. Macaan dhargladiinnii kufri baad maalisoo cunay. Adunkuna maqruun yahow ishaad miri ka siisaane. Mulki baad dalkii uga dhigteen waana mariyeene. Macdantii dhulka iyo ciiddii bay horay u miisteene. Macdaartii baddaa lala baxo ma lahan khayraade. Magaciinni iyo sharafti baad maal ku gadateene. Muslimnimadii baad qaadacdeen muunadda lahayde. Iimaankii baad malihin iyo maya tiraahdeene. Mixishoodayaal baad dalkii meeriyo cunay. Waa niman dugaaggii matala muhanniga ahaaye. Middi lagu qalahayaa sife lagu masruufaaye. Ninkii magaca Soomaaliyeed madaxa loo saaray waa kaamadow iyo cidliyo noqoyay muuhaale. Maqaarsaar bilaashuu noqdo lagu dulmaalaaye. Waxbayuu mudnaan iyo xornimo nagu midaysiine. Waxbayuu macaash iyo natarin maamul iyo khayre. Waxbayuu mushaar iyo xaquuq miiska noo dhigine. Mucjisuba noo geystay oo loo mahtala kawiye. Imaaraadkii iyo meel walbu moosayoo xiraye. Waa kaa marsadii xeebuhu miina noo dhigaya. Wakaa xoolihii waa macduur malahan iibkiiye. Wakaa geesmaroorkii gabdhuhu miijinahayaane. Waa kaa la macaluulayoo maata doox dhacaye. Sayidkii masaladiisibaan maanta soo gocone. Musuqmaasuq Soomaali waa meheraddoodiiye. Manfac xeelintiis iyo cunnaa maanka uga taale. Baarlamaan Maraykan watoow ima mataashaane. Adduunyada haddaad gaal muftida maxaa baraacdee. Aakhirana ma ciisaa tihiin moolka naarahae. Min shabaha xadiiskii ahaa yaa u markhaatiya. Madax shacab qiyaantaana waa mawasintoo kale. Macno male adduunyadu haddaad maal ku tabacdaaye. Ruuxii macaansanahayow malahan raandhiishe. Yaambari kumoodkaas waxba maanka loo ruxin. Mowd baanu sugayaa waryaan xaqa la moogaan. Afartaas mas-uul hadalkii iyo maanse xoog badan dheh. Murtidii Gahayr iyo Salaam macannigoodii dheh. Muuminkii Suldaantima Cadiya madalka Geeraar dheh. Maqsadkuu qabaan ka hadli jiray run iyo maahmaah dheh. Ismaaciil Miri iyo Maxamed Cumar mahadhadoodii dheh. Sayidkii midduu sheegi jiray ama mataalkeed dheh. Maaweeladii raaga iyo hadal macaankiis dheh. Cali dhuux markuu maaga iyo madax adaygii dheh. Mayalkuu ku wadi jiray Gubiyo lama majiiraan dheh. Cilmi caramidkuu marin jiriya malab sidiisii dheh. Halmucaaradkii diidmadii macallin dhoodaan dheh. Cabashadii maruuryooda iyo muran dhawaaqii dheh. Maxfalkuu afyara jooga iyo hab iyo meeqaan dheh. Cabdidaahir oo lagu marteeyey maalin loo diray dheh. Maqaawiir dhegaysigii Orshiyo mowqof loo bogay dheh. Waxmal dahar maruu Cali dhagweyn muujiyoo qiray dheh. Mudanihii Dhagfiin iyo Cismaan miday yidhaahdeen dheh.
يم يمسوك ما ملو تري لا مسوغان دي عبد الله في مينا دو وتيو ميدام تكور كيده مفتي ابو انغريح ايو لا غا مارمان دي سيدي محمد غوريد ور ايو ميرا بنان تي دي نين متلا ابو اندي هوريو ماهر سو بخاي دي سيدي شيخ تا مرن اي معلم دينا دي ميرو لا روب اي هلاع مدخيدي سي دي ميركي وخ مانك يا قلبو ما هادين دونان دي افر كلا هدان ما غوان ايدن ما غوسين سالاش اي موقتا وامد غاليه حلي با منان اي بخو مانكو اي دغاي ceebihiina soo maray wixiina la ku maasheeyay waa ka maarmi doonaa dulligay nagu maqunteene mar baan la ka mayrin oo allaan magan gelinay mar unba muftaax gobnimiyo noo maciin falinay mar unba xurnimo muuqan oo meelo loo helinay mar unba gubeystaha madow nooga rarin meele mar unba waxaan naga marteen nooga soo magine mar unba mid lagu meel mariyo mooqaf noo bixine mar unba nafsigu meerin oo nala ka maaray mar unba martabadii dhuntiyo muunadii imane mar unba muwaafaq la helin ugu macaashaaye mar unba maqaarsaar ku tagin magac ku yaalka mar ba mudane heedi iimaan iyo masuulkii calan lagu maqsuudiyay mar ba meere soo noqone mar ba miraha Soomaaliya dib u midaysiine muqdisho mar buu koofur iyo mudug walaalayne magaalada Hargeysa mar buu gada mataanayne muruq iyo mar ba xoogayagu muuqan oo kicine mar ba cadawgu iga maadan oo gaalka magtiine mar unba maxkamad saarin oo marin amaalkiisa mar unbaan xaqiiqii maqnaa miisan oo gudane dalka meheradiisa iyo mar baa miidda loo dhicine mar unbaa maslaxad weyn la heli mahad ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasaan ku soo koobayaa.